markaad eegto falcelinta mowshinkii maalintii dhawada aan keenay, bulshadu ay ka falcelisay gudaha iyo dibadba, cid gaara anagu maanu beegsanaynin, sida loo soo dhaweeyey meel kastaba nalooga ducaynayo, nalooga hambalyeynayo, ayaa ku tusaysa in bulshada 95% iyo wax ka badan ay aada u taageersan tahay. Tanna waxay daba socotaa in bulshada reer Somalilan ay hesho fursado dhaqaale iyo fursado adeeg ay u siman yihiin, oon cid meel gaara loogu koobin, cid gaaray ka badsanin kuwa kale. Marka anagoo kasoo jeeda gobolada marka Somalilan bari iyo galbeed loo qaybiyo gobolada galbeedka, oonay marnaba dhicin in cid gaara loo sadburiyo ama gobol gaara loo sadburiyo. Taasa aniga wax walba nagala weyn. Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo CBTV la hadlay waxa uu ka hadlay mooshin ay dhowaan keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland, kaas oo ay ku dalbanayeen in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lamar 23. Xeerkaas waa run waan ku jiray xildhibaanadii keenay, oo in badan baan anagii xildhibaankii akhriyay mooshinka ee xildhibaan Jabaal ka hadalnay anagoo dibadda joogna iyo dalka gudihiisaba jooga. Xeerkaasuna waxa xeer aan in badanba danaynaynay, dadkuna naga filayeen, markaa ka mid baan ahaa. Waxaana muuqata dadku inay si weyn u soo dhaweeyeen, dadkuna u bisil yihiin maanta in resourceka yar ama dakhliga yara dalka soo gala si cadaalada loogu qaybiyo. taas baanu ka duuleynay, waanaanu ballan qaadnay, waanaanu hawlgali fulinay intii waajibaadkayga ahayd. Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur, waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga doortay gobolka Maroodi Jeex, maxaa ku kalifay inaad taageerto in waqtigan la furo xeerkaas? Waxay ku kalifay kolay sida dastuurkeenu dhigaayo, qodobka 12-aad, farqiisa 2-aad. Qodobkaas wuxuu dhigayaa in la dhowro dhaqaalaha dalka soo gala in sinaan loogu qaybiyo bulshada reer Somalilan. Marka anagoo kasoo jeeda gobolada marka Somalilan bari iyo galbeed loo qaybiyo gobolada galbeedka, bariga laftigeedana kasoo jeeda gobolka Togdheer, deegaan ahaan dadkii soo doortay Togdheer iyo Maroodi Jeexba kasoo jeedaan. Haddana taa waxa ka muhiimsan in reer Somalilan meel kasoo joogaanba cadaalad ay helaan, sinaan ay helaan, dhaqaalaha ama resourceka yaree dalka ka soo baxaana ay si siman loogu qaybiyo, oonay marnaba dhicin in cid gaara loo sadburiyo ama gobol gaara loo sadburiyo. Taasa aniga wax walba nagala weyn, shaqsiyan aniga taasa igu weyn. Taasaanu danaynaynay, taasaanu arkaynay inay in badanba khalad jiray. Waxaa aaminsantahay marka in gobollo gaar loo sadburiyamiya? Gobollo dee lama oran karo sistemku sid u samaysan yahay. Dee marka la eego, haa, saasu noqonaya. Laakiin dee fikirkii laga lahaa, waa laga horaan uga hadalnay, fikirkii laga lahaa midaynta cashuuruhu wuxuu ahaa kolay ku salaysnaa dalku markaa burbur ka soo kabtay, kastamo badan oon la awoodin in wixii la mideeyo meel la isugu keeno, si laba goobood la isugu keeno ama saddex goob, afar goobood la isugu keeno oo Berbere iyo Kalabeerka iyo Madaarka iyo Sayla ah. Si temporariana qorshaha ayaa loo dejiyey, temporari bay ahayd ama kumeel gaara. Waxay markaa markii dalkii dee soo kabtay ee dhaqaalihiisi koray ee dhismay, in dub loogu noqdo xeerkaasoo la eego, lama sameynin inta xeertu alif la taataabtay baa loo maanguuriyey xeer 23, sidiisii horena loo daayey si jah la yara mashquulinaya ama la jahwareerinayana bulshada ayaa loogu guuriyey xeer 23. Markaa tiiba anaga noo muuqatay, bulshada u muuqato maanta, bulshaduna badi waa dhalinyaro, waanay fahamsantahay halka wax ka khaldan yihiin. Waana dee ujeedooyinkiina loo soo doortay inaan codka shacabka metelno, oo wixii ay tabanayaan ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqote aan wax ka qabano, aanu ka shaqeyno wixii awooddeeda. Dadka qaar eedo kala duwan idii jeedinaya waxay sheegayaan in deegaano gaar ah aad si gaar u beegsanaysaan, aragtidaas qabo maxaad kaga jawaabaysaa aragtidooda? Aragtida anigu ma qabo. Oo markaad eegto falcelinta mowshinkii maalintii dhawada aan keenay, bulshadu ay ka falcelisay gudaha iyo dibadba, cid gaara anagu maanu beegsanaynin, sida loo soo dhaweeyey meel kastaba nalooga ducaynayo, nalooga hambalyeynayo, ayaa ku tusaysa in bulshada 95% iyo wax ka badan
ay aad u taageersan tahay. Tanna waxay daba socotaa in bulshada reer Soomaaliland ay hesho fursado dhaqaale iyo fursado adeeg ay u siman yihiin oo aan cid meel gaara loogu koobin, cid gaara ka badsanin kuwa kale. Taasun baan anugu suurtagelinayna oon doonaynay in laga guuro haddii nidaamkaasi jiri jiray sabab kasta ha ku yimi. Laakiin maanta intaa laga guuro oo dalka la wada gaarsiiyo adeega iyo resourceka yar ee qaranka uu soo xaroodo, taasun baan anugu ka duuleynay. Marka badi bulshada way soo dhaweysay, intii sida kale u fahansanna insha allah way fahmi doonaan markay arkaan inaan waxoodina halkooda u yaalaan oona cidi daba soconin, bulshada kalena si siman loo gaarsiiyo oo la simo, iyagana intoodaa yar ayuu xalaalowdo oo bulshada kalena hesho xaqeedii. Ibraahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.